السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنتوا أي بيشة شون تايشان يلا لباتن ورك الدبلوماسية عالمي waxaan idinku haynaa Faransiiska oo ka soo horjeestay qorshaha dagaalka Liibiya oo hogaaminaya dalka Turkiga oo jawaab kulul u diray Faransiiska iyo xiisadda labada dal oo ka sii daraysa Soomaaliya oo ku gacan sayrtay go'aanka ay dalalka Carabtu ka qaateen muranka Masar iyo Itoobiya halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayn TV. aan warkeena ku bilowne dhanka iyo Liibiya. Turkiga iyo Liibiya oo hadda isku haysta dagaalka Liibiya isaga oo sheegaya hogaamiyaha Faransiiska Mr Macron dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu sheegayaa in dalalka reer Yurub in ay ka dalbadeen in ay qabtaan shir sida ugu dhaqsaha badan taasoo uu sheegay in dalka Turkiga uu dhibaato weyn uu ku hayo dalka Liibiya iyo isaga oo sheegay sida uu noqon karo xiriirka u dhaxeeya dalka Turkiga iyo dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale xiriirka ay la yeelanayaan ama dalalka xubnaha ka Midowga Yurub iyo NATO isaga oo sidoo kalena carabka ku adkeeyay xiriirada uu la leeyahay dalalka Turkiga dalalka xubnaha ka NATO taasoo uu u diray qaylo dhaan beesha caalamka guud ahaan iyo gaar ahaanba dalalka Midowga Yurub aan iraahdee isaga oo ku tilmaamay inuu dhibaato xoogan ku hayo dalkaasi Turkiga sida ay wararku inaga soo gaarayaan dalkaasi Faransiiska ayaa wuxuu la safan yahay Masar taasoo mid iska cad ayaa warbixinta lagu sheegay sidoo kalena haatan ay soo shaac baxayso laakiin markii horeba laga shikaysanaa inay taageero siiyaan Xaftar oo ay u heliyaan Masar Russia iyo dalalka Imaaraadka Carabta laakiin Paris waxay ku adkaysanaysaa inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xoogan hada soo ifbaxaya ayna ku hayso maartay faragelin dalkaasi Turkiga taasoo ku saabsan inay ka fiirsadaan xiriirka ay leeyihiin dalka Turkiga haday yihiin dalalka Midowga Yurub uu ka mid yahay Faransiisku iyada oo ciidamada Xaftar ay dib ugu soo laabanayaan dhanka bari isagoo calaamad u isku soo dhawaanshaha Faransiiska iyo Masar. madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isniintii sheegay inuu fahmi karo walaac sharci ee madaxweynaha Masar Abdel Fattah Sisi kaasoo ka digay horumarka ay wadaagaan ciidamada GNA ay taageerayaan GNA inay soo kici karto oo taasoo ku ahaanaysa faragelin military Qaahira. Macron waxa uu kale ku adkeeyay oo uu ku eedeeyay baan idhaahdee Turkiga inay ku ciyaarayaan ciyaar khatar gudaha dalkaasi Liibiya. Macron oo horey u eedeeyay saaxiibkiisa NATO ee Turkiga inuu ka ciyaarayo ciyaar khatar gudaha dalka Liibiya. dhanka kale hadaynu ogno Turkiga waxa uu dhaleeceeyay carbaareyntii Faransiiska ee fargelinta ay ku hayaan dalkaasi Liibiya isagoo sheegay in Macron ay khasab ku noqotay sixir maskaxeed si ay uga soo horjeedaan buu yiri taageerada Ankara ee dawladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli ee dalkaasi Liibiya. dhibaatooyinka hadda ka jira Liibiya waxa sababay weerarada uga imanaya General Xaftar oo uu la safan yahay imika ninka haatan lagu magacaabo madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron uu taageersan yahay iyo kan dagaal oogayaasha ayay leeyihiin diiday heshiiskii xabad joojinta ee ka dhacay Moscow iyo Berlin waa sida bayaanka lagu yiri isaga oo tixraacaya dadaalada caalamiga ah ee lagu afjarayo dagaalkii bishii January ama Janaayo waa in la arkaa hadii kulanka talaadada ee ay leeyihiin jaamacadda Carabtu oo soo saari karo natiijo macno weyn sameynaysa oo laga helayo dhulkaasi Liibiya oo ay doonayaan inay nabad ku soo dabaalaan. dawladda caalamka hadda aqoonsiyay Liibiya waxa ay leedahay go'aamo kasta oo ka soo baxaya kulanka ma noqon doono waxba kama jiraan sababtoo Masar way ka gaabsatay inay ka tashato kulanka lagu soo dabaalayo dalkaasi ee loo doonayo in lagu dhiso nabad. imikana dhanka iyo Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Faransiisku uu iska indhatirayo xagga sharciga ee uu Turkiga uu leeyahay bariga Mediterranean-ka isla markaana damiciisa xaq jirka ee uu dhaawacayo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka
hadalkan ayaa yimid iyada oo ay dhowaanahan sii kordhaysa xiisada u dhaxaysa Paris iyo Ankara ee ku saabsan Liibiya. wasaaradda arrimaha dibadda waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku boorinaysaa inuu joojiyo tallaabooyinka khatarta gelinaysa amniga iyo mustaqbalka Liibiya, Syria iyo bariga Mediterranean-ka, beddelkeedana uu sameynaya hanaan wada xaajood. Faransiiska oo aan xeeb ku lahayn Mediterranean-ka waa in uu fahmaa in uu dhaqanka sidii dal xeeb ku leh aysan xaq u siinayn go'aaminta arrimaha gobolka. nasiib darro waa iska caddayd muddo fog in Faransiisku uusan doonayn in uu horumarka bariga Mediterranean-ka uu qiimeeyo si dhexdhexaada oo caafimaad qab leh, ayaa lagu yiri wararka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu taageerada Turkiga ee dowladda Liibiya ku tilmaamo cayaar halis ah kaliya waxa lagu sharixi karaa in uu xaqiiqda ka soo baxaysa, ayaa lagu yiri warka wasaaradda. qoraalkan waxaa lagu cadeeyay in Faransiisku uu door muhiima ku lahaa in Liibiya la geliyo qalalaase uuna cayaarayo cayaar khatara ee Liibiya, iyada oo sidoo kalena lagu sheegay qoraalka inay ka aamusan tahay Faransiiska ee faragelinta Masar ee Liibiya ay tahay xaqiiq mudan in la saxo amaba la xuso. isagoo hadal hayay hadalkii Macron ee la xiriiray Turkiga iyo Liibiya ayaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Turkiga AK Party Umar Alik waxa uu cambaarayay mowqifka madaxweynaha Faransiiska waa Emmanuel Macron, waxaanu yiri Faransiisku waa taageeraha siyaasadaha horumarinta xasilooni darrada ee Liibiya iyo Mediterranean-ka. dalka Liibiya ayaa go'aamin doona mustaqbalka Liibiya, Faransiisku ma go'aaminayo, ayuu Selig hadalkiisa ku daray. siyaasadda Macron waxay taageeraysaa mucaaradka isku dayaya inay xadaan sharciyada iyo mustaqbalka dadka Liibiya. waxaa si cad loo arki karaa kuwa eedeynaya madaxweynaha iyo kuwa ay taageerada Turkiga ee Liibiya hor istaagaya in ay yihiin gumaysi cusub. warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa mid kadib markii uu Macron isniintii ku eedeeyay in uu Turkigu cayaarayo ciyaar halisa uu ku dheelayo Liibiya, taasoo khatar ku ah gobolka oo dhan. xiisada u dhaxaysa Paris iyo Ankara ayaa korodhay sanadkii la soo dhaafay markii madaxweynihii Faransiisku uu sheegay in haddii aysan NATO jawaab ka bixin howlgalka argagixiso la dirirka ee Turkigu ka wado waqooyiga Syria ay muujinayso inay maskaxda oo xulifadu ay dhimanayso. xiisada Ankara iyo Paris waxay ka sii dartay toddobaadkii la soo dhaafay markii Faransiisku uu dhaleeceeyay oo uu ku tilmaamay gardarro halisa oo maraakiibta Turkiga uu u geystay kuwa Faransiiska ee ka tirsan howlgalka NATO ee Mediterranean Sea, taasi oo Ankara ay ku tilmaantay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Macron ayaa tilmaamay inay taasi cadeynteedu ay NATO qusayso. imikana Ethiopia, inta badan dalalka xubnaha ka ururka jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee kala dhaxeeya Ethiopia, balse waxaa go'aankaas ka soo horjeestay Soomaaliya, Djibouti iyo Qatar. shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay jaamacadda Carabta ku yeesheen qaab muuqaala ayaa lagu soo bandhigay qodobo dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ka diidan tahay in la buuxiyo biyo xireenka ay Ethiopia ka samaysatay webiga Niil. qaraar laga soo saaray gabagabadii kulankaas ayaa lagu sheegay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan uu qayb muhiim ka yahay amniga qaranka ee dalalka Carbeed. dhanka kale, qaraarka jaamacadda Carabta wuxuu dhigayaa in saddexda dal ee kala ah Masar iyo Ethiopia iyo Suudaan ay miiska wada hadalka dib ugu laabtaan iyadoo la eegayo danaha muhiimka ee dal waliba uu ku leeyahay arrimaha la xidhiidha biyahaasi ama arrintaasi qusaysa. hase ahaatee, saddexda wadan ee dhinaca goonida ah ka istaagay oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankaasi uu wax faa'iido u lahayn danaha shacabka ummadda Soomaaliyeed. warar ayaa sheegaya in saddexda dal ee ku gacan sayray qaraarkaasi ay yeelan doonaan shir gaar ah. biyo xireenka Ethiopia oo ay dhismaha ku baxaysa lacag dhan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu wadaa in laga dhaliyo koronto awoodeed ay gaarsiisan tahay
ilaa iyo 6,000 oo miliwatt. Soomaaliya waa maxay sababta ay la safatay Ethiopia? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u sheegay warbaahinta qaar ka mid ah oo la hadlay ayaa sheegay in ay labada dalba saaxiib leeyihiin laakiin ay eegayaan danaha gaarka ee darisnimada wanaaga iyo waxa shacabka Soomaalida ay iyaga uga soo bixi kara. halka aad warkaasi kala socotaan waa Bilkhair TV.